roobab saacado dhowr ka daayay xalay magaalada Muqdisho ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac iyo waliba maal iyadoo qasaare ay ka soo gaareen dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyagoona dawladda iyo hay'adaha samafalka ka dalbaday in loo gurmado. Waxaa warkan mar kale noo soo diray wariyaheena Haajir Cabdi Qaadir Nuur. Qasaare nafeed iyo mid maalba waa uu geystay roobkii xalay ka daayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkan waa xaafad lagu magacaabo Siigaale oo ka tirsan degmada Hodan. Daadka biyaha roobka ayaa xaafadda inta badan qaaday kadib markii 4 jiho ay biyo ka soo galeen. Qoysaska halkan degan ayaa markii ay ku baraarugeen roobka xoogiisa waxay dilaal ku bixiyeen sidii carruurta yaantida u taal aqalada ay u badbaadsan lahaayeen, hase yeeshee waxaa lii xaqiijiyay in laba carruur ay ku guuriyoodeen. saraxta wax uu cafiyey ma laha macal sara wax meesha ku yaraxta guri uusa gelin ma laha waa iska dhex fadhinaa laba cunuga ku dhimatay xalay alaabta dhex taalla sana furayna wadanaa wixii markaas fuudi ciyaalka wixii fuuda la lacaday inta kaloo kaga tagna meesha waa u dhex yaalla alaabta meesha taalla marka caqabada ugu weyn ee dadka halkan degan haysta ayaa ah halista war weyn oo biyo wasaqa ay fariyaan markii roob yimaadana xaafadaha qaar ayay saameysaa. Dadka halkaa degan ayaa codsanaya in dowladda ay xal u keento si aysan dhibaatooyin caafimaad daro ugu dhalan. Mar walba saan wartaan sidii matoorka looga cadaybo dhibaan ku jirnaa. Ka dowladda Ilaahay waxaan ka baranayaa inay soo gaarto matoor wartaan ay u keento biyaha weelshaal badda ku shubjitaan go'si aad darajoogay. Haddana wixii Ilaahay noo keeno gurmad oo wartaas matoor saaro biyahaas ay badda nooga daraan. Ewel badda ku dira jireen. Maxaa macalaa la yiraa dhibaatadana dadka haysato qaar waxba kirina waa bixinaa. Rafaadkana meeshaan yaala dad badan xal biyo ku dhamaadeen biyaha maasada isku soo dhexgalay sadada ku dhimanay dad qaarkood waa ku jira bir lagu soo bixinaa male waayeelo silca qabnaa ilaahay ayaa noo soo gargaar. Waxaa sabab ee biyaha magaaladaas kore ka imaadaan dhibee qabaan biyo waa ku iska imaaha alaabta waa ku baabay raashin waa ku baabay ilma waa ku baabay hadda alaab nin alaab maanta u toosay ama u hagaaga maba jiraan. Xaaliyo waa haweeney carruur haysata roobkii ayaa ka qaaday gurigii ay deganeed si ay isku badbaadiyaan waxay dul saaran yihiin sagxadda kore hoostoodana waxaa fuliyay biyo waxay codsar ku dalbatay in loo gargaaro. Qoysas fara badan ayuu saameeyey roobkii xalay da'ay. Maryan Geesi oo deegaanka xaafadda Seebiyaano ayaa iyadoo ilmeynaysa ii sheegtay in roobkii xalay da'ay uusan waxba u reebin. Ilmeyga xalay waxaa qaaday Muslim iyadoo kulligood ay wada jirayeen oo oday xanuunsan oo xataa carar karin musqusha saa ujeedo aan gudduntay booso neerkeeda oo dilaacay rafaad badanaan marnay rafaad badan ka bacdi adiga ilaahay islaan noo keenay albaabka waa naloo soo jebi saa ujeedid gudahaana lakugu soo galay islaanka yimideena ilmihii qaadeen ilmaha gool waa waaweyn dad waaweyn waa gobol gobol yarir waa kuwa xanuunsan kulli waa la qaaday saasaa naloo badbaadiyay ilaahayna wax nagama diinin ilaa hadda laakiin waa iga xanuunsan yihiin ilaa haddana waa aad ujeeda waxaa hadda gurigasan ka qaadeen maanta kuu muuqda miyaa jiro waa maya wax laga qaadan kar maanta ma ay jiraan meeshaan ishaada kuu markaatay adiga ishaada kuu macalin kartaa waxaan ku guurno ma haysano haddaan guurno haddaan guri degno wax ku kareysano ma haysano waxaan ku dhigano alaab aan ku dhigano ma haysano ilmihii gabal waa iga jirin gabar waa iga jirin tawiil waa iga jirin waxa sanno waa iga wada jirin inuu ka eelba jirin waxaan xanuunsanayn haddaan roobaan oo soo galsa ujeed raashinka ka hayna saas oo noqday saddex looro bariis oo had barta waxa taa gobolkooda aniga aan keenay gobolna ay guri hor u yileen iyo intaas soo baastaan iga galo wax maanta aan gurigooda lagu dhaqayno ma jiraan. Dhinaca kale xerar barkacyaha loogu taalay Siidka ayaa ka mid ah meelaha uu roobka saameeyey. Aqalada cooshadaha ugu samaysnaa ayaa burburay waxaana aasmay boosoneeradii suuliyaasha. Dowladda federaalka, hay-adaha samfalka iyo cid walba oo wax haysata ayay ka dalbadeen in loo soo gurmado. Haajir Abdulqaadir, RTN TV.